qurux ma laha qofkii farta kugu soo taaga baa inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay. Wadaadkii wadaad kale eray ku yidhaahda isna waynu toban ku yidhaahdaa. Siyaasigii siyaasi kale eray ku yidhaahda isna waynu toban ku yidhaahdaa. Qabiilkii qabiil kale laba eray ka yidhaahda isna waynu shan gabay u tiriya. Wixii noo dhammi waxa weeyaan haddii mid la yidhaahdo waa in laegeenaan idhaahdo. Laakiin nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuul ah oo ilaahay waxyi ku soo dejiyey oo kamaalil akhlaaq leh ayay waxay lahaayeen waa saaxir iyo waa kadaab iyo waa kan, markaasaa ilaahay leeyahay waacrid can iljaahiliin. Lama odhanin nimanka kule waa saaxir iska dhici iyo nimankaa kadaabka kugu sheegaya kan sheegaya ee ilaahay wuxuu ku yidhi waacrid can iljaahiliin, wax magaratada waxbaha u dhigtaagi. Idan dhaqanku wuxuu u baahan yahay nafta la tababaro. Dhaqanku macluumaad maaha, waa laga yaabaa in aqoontaadu badantay, macluumaad tiro badan in information badan inuu madaxaaga ku jiro, ama mid diineed ha ahaado ama mid dunawiya ha ahaado, laakiin aswa unnaas baad noqon kartaa haddana iyadoo informationkaagu tiro badan yahay. Yes, informationka tirada badan leh wuu ka qayb qaadanayaa haddaad trainingkaagu fiican yihi, haddii dhaqankaagu wanaagsan yihi.